وسير سومال لان حلكا هيا عيانين ودرشي سوماليا يدو لديلي يكوبت بادي اللعك ربع مليون دولارا نين لغو مقعابا احمد ابراهيم قورقابو كمدا هال لحنين او لغو قساسا يي سومال لان لحية طبانكي بيشان لبادا يالا غفري تير كي لغو توغال لها كدب مركي وسير سومال لان حلكا هيا سي حيا دون لعقاد او ربع مليون دولارا نين كان تير كان لغفري ايا هرو قد احتلي تشيلك مقالادا هرقي ساسكري لالين اي تشيلك او لغو مقعاب شريا الله ونحرستي عبد السعيد قيلي كدب مركو بستولات كو دفطي qoyska marxuumka ka dhashay ayaa diiday inay maqaataan oo codsaday loo dilo ninka inaan kooga dilay dhinaca kale codsiyo tiro badan ayaa ka imanayay qoyska dilgeystaha oo rabay in mag la qaato oo aan la dilin axmed qoorgaab oo u dhashay waddanka soomaaliya 15kii bisha febraayo oo ah maalinta la qisaasayay axmed ayaa heshiis nootaayo oo ka dhacay magaalada hargeysa ayuu wasiirka diinta iyo waqafta soomaaliland sheekh cabdirasaaq xuseen albani ku saxeexay in uu 3 maalmood gudahood ku bixinayo adduun lacageed oo dhan 250,000 oo dollarka mareykanka ah waxay u muuqataa in wasiirku lacagtan ka keeni doono qoyska marxuumka oo si uu badbaadiyo tunkiisa u sii saartay deyntan waxaana wasiirka la saxeexay nin kale oo dhawaan laga sii daayay jeelka hargeysa oo magaciisa la yiraahdo Daawu Saalax Hidle ugu dambeyntii 16kii bisha waxa goobtii qisaasta tagay marxuumka dhintay walaalkii oo lagu magacaabay Ibrahim Saciid Geelle waxaana nasiib wanaagsan uu tiirkii ka furay Axmed oo qorigii lagu tooganayay lagu hayo isla waqtigaas waxa halkaas lagu toogtay 4 gacan ku dhiigle oo kale oo loo qisaasayay dadkii ay laayeen Ilaahay dhamaantood baha u naxariiste Idil Mukhtar Warar Korial TV dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed